أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal halkani waa CBA ku soo dhawaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka quraanka iyo soomaalida maanta waxaan soo booqanay madrasatu umayya ibnu kacab waxaan wareysan doonaa maamulaha madrasada macalin axmed yalaxow macalin ku soo dhawow CBA shukran jazakallahu khayran walaalkay wariye maxamed cabdullaahi baxnaaniye waan dhowahay walaalkay waa mahadsanta marka ugu horeysa si kooban macalin waxaan noogu sharaxdaa taariikh nololeedkaaga بسم الله الحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدنيا وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين مركا كواد ولا الوام هات سنتهاي بوغ شدا أدنى سو بوغة تمانتي ومالين رمضان سيكوبا دان تاريخي ذا كور رمو أنيغا وحان كور دا الشي قوالا ذا لحي دقيمة كميدة أو عالبور ليرا هدو أنيغا وير أيان ميشاس كسو وريغي waxaan ku hana qaaday oo ku aqliyeystay magaalada Muqdisho ila waqtigan oo da sano kontonaad aan kor u dhaafay ayaa alxamdulillaahi ayada ku dhex sugana ma xasuusataa macalin markii ugu horeysay ee dugsi quraan lagu geeyo iyo goobtii laga geeyay naam wa taariikh ajeeb la bay ahay arintaas meesha sadda aan ku sheegayo oo ma aragtaa ii sheeg Eelbuur tuulo yar oo si hoos tagta ayaan ku dhashay een tuuladaas ayaa laga geeyay dugsi anigoo yar oo maareeytahay haddu tamyiis ba aan si fiican u gaarin waalidkay ayaa wuxuu u jeclaa quraanka si aada marka anigoon ba gaarin xadkii tacliimeed ayaa meeshaas laga geeyay dugsi qadaran meeshaas ka dhigtay ka bacdina waxaan u soo wareegnay oo aayiladii oo dhan familku u soo wareegay Muqdisho maxaa ku dhigan jirtay quraanka malloox iyo qad mise qalin iyo buug masha Allah maadaama aan ku iriyay yani sanadidii markaan kontan joogtaa een waqtiyadii hore Soomaaliya waxaa caado fiican u ahaa oo ay wax ku baran jireen looxa geedka laga qoray marka anigu xilligaas waxa la igu soo bilaabay ilaa quraankana intaan baranayo aan ku xifdiyo ku bartay loox ka waran xilliyada aad tagi jirtay iyo inta saacadood ee aad ku qaadan jirtay gudaha dugsiga ma sha Allah way kala bedelintahay walaal maxamedow حق باديها مركي ميق اللي جوجو أردد والله ميرا وهابين كنا وحبا الله دقا مالين تنا وحبا الله دقا لكن أنا جو حنكو قرأت صدي أو حد تعلين تم معقول نمدي دي أنكو بالله بمقدشو مركا مقدشو وح عدد أبدا سيد دكسيد عدد أغلبية أبدا لا سوى الصباح دي لبيو تونكا إلا لبيو تونكا قلب نمو تا طب لبيو تونكا ساعة دوت أنت أنقراعي قضائي لو هذا موي أنت هسا وحلا قبرتها way imisa jeer ayaad quraanka dhameysay alxamdulillaah intaan hadda xasuusto waxaan is leeyahay qalinka koowaad markaan geeyay ilaa laba qalin oo kalaan mariyo naqtiina ma jiraan waxyaabo aad si gaar ah u xasuusato muddadii aad quraanka dhiganeysay maasha Allah way badan yihiin
waxyaabaha xusuustayda walaal aan ka go'in waxaa ka mid ah markaas aan kuu sheegayo oo meesha miyiga aan joognay aniga adeerkay oo qur-aanka jeclaayaa dugsi na geeyey annagoo caruur yaryar ah markaasaa waan lunnay maadaama aan yaryarnahay dugsiga miyigana uu fog yahay waan ka lunnay dugsigii dhowrkan markaa lunnay oo maalin maalmaha ka mid a subaxdii dambe ayuu wuxuu soo qaaday saan u malaynayo xusuustayda haddaan dib u celiyo masaar may aheeday riiqeeda mase yaanba riiqeeday aheeday gurigii ka bilaaw ilaa dugsigii maaragtaa wuxuu jiitin ku geeyey si jiitinkaas aan u raacno jiitintii ayada aheeday markaan dhowr maalin ku soconnay oo raadkii aan calaamadii baabi'inay yaan ko labaad lunnay markaasu haddana wuxuu sameeyey maalintii kale allah u naxariisto kullama qisadaas ay igu soo dhacdo waan u duceeyaa maalintii labaad wuxuu sameeyey gurigii oo hadda waxaa wareysiga igaga qaadaysaa xaafadda xamarbile degmada wardhigley oo xaafaddeeda xamarbile waxaan isleeyahay taqriiban ilaa lambar afar oo kale wuu noo jirayay dugsigu waa masaafo yacni dadka reer xamarka ay baciidsanayaan laakiin baadiyaha intaas waxba lama ah geed jarid buu ka bilaabay markaasuu geedkan laan ka jaray oo geedkaa kale laan ka jaray oo geedkaa kale laan ka jaray ilaa dugsiga uu ku geeyo markaasu wuxuuna yidhi laantaa raaracda fiirsada laba arrimoodbu marka qalbigayga way ka go'i weysay dadaalkaas iyo jacaylka waalidka xilligaas sida u jeclaay diinta goormee ayaad adigu baray ama macalin dugsi qur-aan noqotay maasha allah ilaahay wuxuu maaragtaa igu galladay walaal wariye maxamedow waxaa ilaahay igu nicmeeyey ka mid ah waanba ku dhex garaansadaba dugsi wakhtigaas aan kuu sheegaayo ilaa hadda waqti uun maaragtaa waxbarasho kale oo kooban waqti aan jira mooye inta kale waxaan ku dhex garaansaday dugsi ilaa haddoo konton wax iila jiraana dugsi baan joogaa tirada ardayda aada aflixisay qiyaas ahaan maxaa noogu sheegi kartaa macalin maasha allah ilaahay ha dhowro ha xifdiyo gabdho iyo wiilalba lama xisaabi karo waa taxta xasrin ma geli kartaan isleeyahay ilaahay ha dhowro ma jirtaa qiso gaar ah oo aad kala kulantay ardayda muddadii aad qur-aanka u dhigaysay maasha allah way jirtaa qisooyinkuna way badan yihiin qisooyinkuna maxamedu way badan yihiin qofka bara hadduu yahay wax badan baa soo maraay laakiin waxaan kaaga sheegayaa hal ama labo mathalan wixii aan la kulmay wixii igu cajab badnaay yaad iweydiisa soo maaha waxaan la kulmay waxaa ka mid ahaa in ilaahay addoonkan liita oo axmed yalxowa in ilaahay imakaniyey qoos ama yacni maaragtaahay guri inaan ardagii curadka ahay qur-aanka u bilaabo misena ardagii oo ay yidhaahdaan soomaalidu sugta ka bilow curadkii ilaa sugtii inaan u dhammeeyo qur-aanka sugtu marka waa kii hooyadu ay hooyada canugu u yar waay canugu u yaroo hooyada waay oo hal waalid iyo hal famil iyo hal qoys aanan ahayn waa nicmooyinka ilaahay maaragtaahay nagu galladeystay taasaan aan ka xusayaa hadda oo aad macalin dugsi qur-aan tahay iyo muddo dheer oo aad qur-aanka soo baranaysay maxaa iska bedelay qaabkii ay soomaalidu qur-aanka u baran jirtay maasha allah yacni maaragtaahay walaal horta yacni waqtiga zamanku uu kale wuu isbedbedelahoo zamanka isbedbedelkiisana waxaa ku yimaada waxaa la dhihi karaa soomaalida waxaan soo marnay casri la dhihi karo casru dahabi oo loo heelanaayo qur-aanka iyo diinta maxabadeeda loo heelanaa ardagaadu hadduu dugsi galo oo qur-aanka barto loo arkaayay maanta darajaadka la qaato adduunka darajada ugu weyn inay kala sii farxad badneed waalidka heerkaas maalinaa la joogay waxaa ka mid ahaada waxyaabihii dadkii hore cajabta ay ku lahaayeen macalimiinta hore horta la gaari maayo waalidka horena la gaari maayo in uun lagu daydayda mooye waxaa ka mid ahd waxyaabaha cajiibka leh in macalinka masa wixii yacni danihiisa ah waalidka usoo kala dhuunto oo maaragtaahay inuu wax u qabto beertoo kale loo falo xoolaha loo aruuriyo waxaan la koobi karin soomaalidu inta badan qur-aanka waa ay bartaan laakiin badanaa micnihiisa iyo fasiraadda qur-aanka ma bartaan maxaa u sababa arrintaas sideese loogu gudbi karaa waa mahadsantaha walaal horta yacni ilaahay waxaa galladiis ah oo soomaali haddaan nahay inaan taariikhdaas
تراث كاس وين إنا إلى شنو نقول واجب آه وحن كم إذا هاي الدول كإسلام كدولة ذها حفظ ذي القرآن كهدي ليرا هذا لو أمان بل فرت لو فيقو تاس أيضا آه إنا إلى شنو أي مهم آه ما دام أن هاي هدي ليرا هذا مركا محي يعني ما رثا وحلو فسر كلو بري واي ويجرت أرض أنت وحلا براي مركي دوكسيجا أو كبحه إسلا دوكسيجا مدرسة ذا مال كمدة كتب هذا اللوجو آخري أما مرتا حلقة علم لجيو أساس معلمين وحيقانه مرنا معلنا مرنا شيخة أما الشيخ نمو أدلع قلنا والله يعيو والديو ماش أصحوا وان كأرضنا سيدي الله وجود بكرامك أنا جا أنت عن تجربة أهم كسوة لحجري أو تجربة ذي إذا هدان كهذا اللو أدون كان ليته وحنس إليه كره والدك إن بدن وحي آمسيه القرآن كمركي أرض جبران والد أرض كيسة ويل كيسة أما جبل كيسة مركو القرآن كلف كيسة برو واجب كي إنه كده عيو أو هل كاس واجب كي وكوجت تي كم مهم سنة تي أسي مهم سنة ده أنا لمن ومهم القرآن كإن لبرتاه ولا قصي مهم سيه مليه لكن إن لفظ قصده أبرتين معناها لبرو أيضا مهمت كلو عجيبة تاسع مركو والدك وحد سلي هذا هي ضدك قاركود marka ardayga farbarto oo quraanka xifdiyo inuu aaminayo in waajibkiisa uu ka dhacay ta ugu darana waxay ahaaday in la tarbiyeeyo oo la tacliimiyo oo quraanka macnihiisa iyo yaani kutubta yaani lagu fasiray oo laga la baxay fahamka laga la baxay in la baray ahaaday marka xogaa waalidku meeshaas in kamida kulligood mooda dhahay waalidka in kamida ayaa ku dagan oo isla hadaa alfaada quraanka ardayga bartiin waajibku waa dhamaaday magaalada muqdisho oo muddo dheer aad macallin dugsi quraanka ahayd sidaan ognahay marxalado kala duwan ayay magaaladu soo martay ma jiraan wax caqabad ah oo marxaladahaasi aad kala kulantay ma sha Allah ma sha Allah yaani ma aqtahay qofka yaani isheeg baraha ah wuxuu la kulmayaa wax farxad geliyana wuu la kulmayaa wax tiiraayo geliyana wuu la kulmayaa hadaba mar barataahay adiga hadaan un mid ka xuso يا عقبات كنا صومري هذا الدجال الذي هلق هو دعي ومقدش يعني الدجال بدنا كده عيسى حسوسته وعج ماركتها عرماه وعجب سنة ميت كم إذا حدان حس أنا جو أرضي سورة البقرة آل عمران سورة النساء سورة الأعراف وهكذا ساس سد بيالين والقرآن كي وضع قهر ما يرى قهر كله يتاجيه أقح نقول دعي مركز سان لبم يلس وشيك تقولين waxay halkaas dawlad dhamo dhisan 40 iyo 50 arday oo ardada ugu yar ay qaar kood 4 iyo qamis jalaadka la yiraahdo ay marayaan oo farbarteen oo isku aadan yihiin 4 jihada loo kala qax markaas ay waxay dib ugu noqotay macallinkan ku raadi 10 meeshaas xaafadaasay degeen 10 xaafadaasay degeen 10 xaafadaasay degeen aqabooyinku waa badan yihiin laakiin taasan walaalkaaga xusan een macallin waxa jira qiraa'aad kala duwan oo quraanka loo akhriyo adigu qiraade ardayda wax ku bartaa ma sha Allah een waxa Ilaahay nasiibkiiga ka dhigay walaal nasiibkiiga waxa Ilaahay ka dhigay inaan nooleeyo qiraadi Soomaaliya ay ku wax ku akhri jirtay oo aheeday qiraa'atu Abi Amr khaasatan riwaayatu Duri qiraa'atu Abi Amr riwaayatu Duri riwaayadaas oo yaani ila intan islaamka aan ahayn Soomaalidu soo akhri jirtay qiradaas oo tajwiid ah ayaa Ilaahay imkaniyay inaan soo nooleeyo turaadka Soomaaliyeed ila waqtigaana ciidan ku dhiga macallimiin aniga yaani aan wax u sheegsheego labada xaraf u sheegayo riwaayadkan kale sida riwaayatu Hafsin oo ku dhiga dugsiga way jiraan een laakiin aniga dugsiga hadda ila waqtigaas aan fadhiistay dugsiga aniga igaarka ay waxaan fadhiistay 96 inta ka horeysa macallinkii macallimiinteeda macallin kamid ahaan khaadum u ahaa sagaashan iyo lixdii kasoo bilaaw ilaa waqtigan hadda dugsigaas aan fadhiyo riwaayatu Duri aan Abi Amr oo riwaayadii culimada macallimiinta Soomaaliyeed oo tajwiid aan ku dhigaa dugsiga ma nagu maqashin kartaa codkaaga qaar ka mid ah aayadka quraanka kariimka ah riwaayadaas aan ku sheegayaan waa aayad kooban aayada kooban ka akhriinaya maadaama ramadaan la iska joogo shahrul quraana lagu jiro in maarekta aaya oo aayatayn la akhriyo waa muhiim marka riwaayadaas aan sheegay oo wari maxamedow qirada abi amr riwaayatu duri meel ay ku leedahay xugunkeeda u gaarka ah ayaan soo qabanayaa sida suuratu duha oo kale waxa jira waxyaabo la yiraahdo al imala imalatu sughra wal kubra imala yar
الصغرى اللي يراه هذا إمالة الكبرى إمالة وين اللي يراه هذا معلمين تين هرو إماشوا وين وآخر جرين ما يلاح قارب هلا سطريها لقتك لكن مدة تقليل بالكلية ما بلا آخر جرين صورتك هو صورة الضحى عنك آخرنا يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم وقدم بنتي معلن هدي لقوله لا تلسي دتك سوماليات هذا القرآن كربين برتان يكو هذا ببرته حياهن لا تلداسين له وتلف عن تنافس كمان تقرآن كأو مرايو أننا وحن حوجا وحن كل ذنا إسلا شقينتي علوم ماذا هي حكومة دا مركز جرتا إن دوسي دي كرلو قاضو بوسي دي سكولات كبوسس ووين لوسي إن بوسس لسيو وجدت كلاجد دايو وحيابها ما ركتها هي عن فرصتها إنه كلا أنا وقف أيدي سنين كميتها هي كلامك إلهي السجى بقى كرية وحكة كرية مجران إن بوسس لسيو إن وحن أركي كليبير أو مدحوينها هذا دلكا إن مدحوين حسن شيخ أولي هاي دكسيد القرآن كسيد اللو قرحي سكولاتك وبوصص واسع لوسي أيان أيضا نسين هنا رنتي داد سلام هو دين تجعل بان هاي دان سوماليا هاي مالك استوتك توحاد أركيسا أميريكو كي يمدي وقوتر تمايا لكن جنسي دي سي أميريكا وطا لكن أصل دلحان دلشعان واسومالي ترتما هدا سنة كستو رمضان أمريكي اللي قارو عالم كإسلام كدد كإن لها أو ترتما ذا كقلا سوماليا كميدا ودن كستهجوغانا أما آسيا أما أفريكا أما أمريكا أما ماركتا إيشك أقاردها حكو كلا في الرسدانا تربية دي نور دا قضي أو علوم ذيني الله أنا حريستي أي نسيين أو عردق حد التمييز مركو وهلو إن قرآن كباشاقاد كباد لو قدقو قرآن كالحفظيسيو iyo ducadii dadkii wanaagsanaayo horo ajdaadeenii ay diinka wax si weyn u karaamay jireen culumadii wax dhigaysa ayagana ikhlaaskooda oo badnaayo dad ilaahay dalkiis ku gudbinay ahaayeen ducadoodii aan islaanahay hadda Soomaalida aad arkayso social media markaad gasho meel kasta yaani maareeytay kaalimaha dadka ka gala inay ayaga yihiin maadaama saas ilaahay uu nagu sharfay oo quraankaas uu nagu sharfay inaan boosaska lagu dhigaayo iyo dadka loo dhigaayaba inaan ka war qabno oo maalin maalmaha kamida munaasabadaan maanta uga faa'iideysanayaa sheekha caalimka ah oo Soomaaliyo dhan laga yaqaan ayaa dugsi la yacan isla tagnay in maareeytahay loo helo boos sheekh Abukar Xasan Maalin xafidahullah marka sheekhu wuxuu u yiri dadku bulshadu wili dugsi umaba soo jeedaan arintaas arinaan ka naxay oo xogaa itiiraayay gelisay naqatay maadaama Soomaali hadaan hay dad boqolkiiba boqol islaama aanah القرآن كدت كساس إلهي أوه بيي أو إلهي أوسي آنهاي قبل يويل الانتبا إن هدنا آن لاد لاد إنه أو قعنت مديقو كوباد أو نو القرآن كنو نقنين وحوغا سهوي نقجرا الله نقا ساران ليا تاس واي هاي قدهان داو ديال انتاس ايان كسو قبقبين يا برامشكي القرآن كإيا سومالي داه أو تدبات كان ومرتين نوغو أها
معلن أحمد يلحو أو أهما ملاها مدرسة أمية ابن كعب برنامج كواحد لسعود سيني يعني قوه محمد عبد الله بحنانية لنك كاميرا دائية فرصة مدنة وصاحبك يا عبد العزيز محمد شيل تانيا انتان كل ميدونا كصابير أصحاب سي بي اي تي في سياد وحرناتد أركتدا دان النقلة وذا قيب تفعل ذا لهات سني واو أسبوع كيسو في عيسى حبيب متكيش يا سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها